wuxuu noqday ninka ugu badan hadda maanta gifti lagu raadinayo Saciid Aposta u jeeda Sudow London. Waxaa arkaa Abwaan Joker haddana qaldanayn, waa abwaankii weynaa, abwaanka abwaaninta belwaynta hawiye Sudow kule abwaane. Welcome ma garati Sudowada dhammaantiinba. Waa ku salaamay amore, waa kaa qaaday inaad erso dhuul. Marka weli sheertiina ma arkaba, hal qof bisuu keliyaaba sheer gareeyay, hal qof keliya ayaa sheer gareeyay raxmar ruux Sudow. Marka Cabdi Ciiso hadda aniga aad maqleysaan, Cabdi Ciiso hadii maaragtay waxa weeye ii sheeg, haddii aad maqleysaan waxa weeye codkiigii soo gaarayo wiilkaas kiina ah difaacda ayaa idin leeyahay. Marka wiilkaas kiina ah difaacda talada aniga ugu dambeysa aan idin siinay in Xuseen Sudow inaad yar walaashi macaan, welcome Suhur Budlander ba eed. Suhur waa maskiin wey, Suhur game wili ma dheelin mugta, Suhur wili game ma dheelin. Maxay maaragtay ma idaa ka hadli karto Cabdi Ciiso waan ogaa, laakiin waa maaragtay ma hadli karto Suhur sababtoo ah waxaana ka hadli karay xitaa qof ma jeerteen oo maanta game rabo inuu dheelo, xitaa ma ka hadli karaa arintaas ani, laakiin anigu wajima kale anigu maxoolaa ma jeerteen ugu baahana wixii xaqiiq ah oo meesha jirta anigu waa ka hadlaanay. Anigu wiji iyo waxa qiimeeya ma jirto, anigu xaqiiqda sheega. Qofka laga qaldan yahay waa laga qaldan yahay, qofka saxan waa saxan yahay, qofkii qaldan waa qaldan yahay, qofkii bulshada loo bidhaaminayo waa loo bidhaaminayaa, waa loo sheegayaaniyo misitu inaadar ya qofkii ma taqaanaa oo wax loo bidhaaminayo waa loo sheegayaa. Laakiin in qof la iskugu tago oo maaragtay waxa weeye la yiraahdo qofkan gabdhowcay oo maaragtay lagugu soo gambado, gabdhacaytaan lagu soo gambado, no way, wax soconaya ma jirtaniyo. Anaga reemahad ma difaacna horta. Khaalid Mulla yuu yahay bal ii soo qarbal cid Khaalid Mulla u yahay bal halay soo qarbalta asaga nabron ii soo qarbal kan igu daraan waxa weeye maaragtay kaasiya horta Cumar Maxamuud uu kiya reemahad ma soo reemaadku waa dad iska nacamleyaalo, iska masaakiin wey, waa iska masaakiin, wallahi waa iska masaakiin. Laakiin Cabdi Ciise nimanka la yiraa maarat, Cabdi Ciise nimanka la dhaho, niman maaragtay waxa weeye in loo taliyo oo la maamulo yeelaya maahan. Cabdi Ciise arkay niman in loo taliyo oo la maamulo yeelaya maahan, war caaqilkaan arkay ninka la dhaho, caaqilka wiilka la maarat waxa weeye waa Cabdi Ciise, oo yaxbul waa Cabdi Ciise, fiiri yarka union leh waa Cabdi Ciise, xalad xasan midka leh waa Cabdi Ciise, oo maaragtay midka la dhaho garaadka garaad Cabdi Ciiso iyo Soomaar garaad garaad Cabdi Ciiso ma garaad garaad noo Cabdi Ciiso wuu ka dhaxbaxay soo majidin bal fiirisha marka giftiriski kamid ma giftiriski xitaa waa laga remove gareeyay, waa laga saaray, wuu ka baxay, asaa ka baxay remove iska taat garaad groupkii giftiriska ma jeerteen ay ku jireen wuu ka baxay sababtoo ah waa Cabdi Ciise. Fiiri garaad groupkii uu ku jiray wuu ka baxay, wax kale halkuu aado ma taqaana garaad halkuu ku sugan yahay moogti hors meeshuu ku sugan yahay ma taqaana bal meeshuu ku sugan yahay garaad ma ogtiin ani waa ogaa, laakiin mareexaanuu ku sugan yahay meesha mareexaan aad maaragtay magangelyo siyaasadeed siisay beesha mareexaan oo magagelin siyaasadeed siisay garaad si toosa beesha mareexaan oo la joogaa. Fiiri hadda ciidamada hadda difaaco yaxbul aad arkaysaan halkay ka socdaan ma taqaanaa, halkay ka socdaan waxay ka socdaan, waxaa u soo diray ciidamadan ciidamo maaragtay waxa weeye from garaad maadaama magagelin yaxbul waxaa leenahay si toosa mareexaan u tag, hadii mareexaan waxa weeye ugu difaaci waayaan waa kusoo dhaweynayna anaga mar walbaba annaga waxa ku leenahay yaxbul welcome gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynayaa gar ee gardaro waxa weeye difaaca dad rabto hadda wax walba aad rabtana ciidamadu mar walba heegan bay ku jiraan. Marka garaad si toos ah wuxuu u joogaa mareexaan mareexaanu si toos u joogaa sababtoo ah
ماشي ماركتي حالد وشيدة دكتي بيرجو هرد الدولمان دكتي الدولمان وحارك جرتي عيسى أرك جرتين عدين عيسى الدولمان عيسى مركو عقلي يستن عيسى نبكى يستي دي شيء يا مركو عيسى نبكى يستي أمركو راه يستي واحد كلام موصل هين كو اسكو حرنا شلان إنا سلاس علان حد عيسى هاد واش عروسين هلك قفى أركان سلاس مارت حيو جسوا شمومية halkii qof ay arkaan lix qofood ama shan qofood oo jawaabaysu ciisa hatta marxuumki ka maqnaa ay dhahayeen marxuum fiiri marxuumki ka maqnaa ciise oo la dhahay magaciisa muxuu ahaa aan ishaq aan yaquub siyad waxa ka wala su'aal ka ensaday sitosa fiiri yaquub siyad fiiri ay ku jira sitosa dafriixa ruba sheegayna ilaahay ruba sheegay ma garad fiiri yaquub siyaad oo ka maqnaa xitaa waa la keenay hadda maanta qofka lagu goobanay oo maartu waxa weey qofka kaliisa ee ciise waa yahbul gabar lix bilood oo wax ka sheegay bisu kaliya lagu hesta maxaa maartu gabadhaas wax ku sheegtay maxaa maartu waxa weey gabadhaas war ilma adeeryaal ciise oo say wax wadaan anigu marka dheenay ciise maartu waxa weey free marka dheenay kama wadin horta wax iska cilisha ma xumo in wax iska cilisiin ma xumo is not bad wax xun ma ahan laakin giftina ha lagu daro wax iska celiya wax maartu abdi ciise iska cilisha umar maxamud iska celiya maartu wax iska dhaha laakin yaanay nila maamulon oo wax nila sheegin qofkaas daji qofkaas soo qabo qofkaas la halin qofkaas laba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maamul ha qaadanina fiiri maamul maartu total in la maamulo oo nila taliyo ha qaadanina idinka wax u talsha idinka wax maartu wax u meersha dadka laakin ina maartu waxa weeye wax nila meeriyo oo hal qof ku dhex jiro waa magaciisa Khalid ibn Umar Mahmud asaa xulay qofay bal la soo qabto qofay bal la dajiyo qofay xas wallahi billahi tala qof qulkiga aniga uu maamul karo wallahi alcadim inuu si jiray iyo how no way, that is not impossible fiiri that is not impossible magrat marka dhamaantii baa walaa qof walba waxa la ilmaad areal yahbul xaq uu ku taagan yahay gabar uu caay ama gabar wax ka sheegay ama gabar uu aflagaade ma jirto fiiri gabar uu caay ama gabar uu aflagaade ma jirto kaliya wax lagu haysto waxa way maxaa hiraabila meesha aad u soo saartay maxaa hiraabila aad u wareysatay maxaa hiraabila aad maartay waxa way iyo amore meeshii tu yimid gabadhii muxuu ka watay intaas aad lagu haysta wax kale oo lagu haysto wallahi oo billahi oo talaahi ma jirto fiiri wax kale lagu haysto wallahi bilaa talaay ma jirto intaas maartu waxa way sidaas loo soo maraya saasa maartay waxa way loo soo lagu meereysanaya ya sidaas maartay lagu meereysanaya wallah culow hadda fiiri culow ninka la dhafiiriya fiiri culow ninka la dhaho culow hadda waa ku jeeda culow culow hadda makaabad baadina shuftaas ku soo saaray walaa aqligiisoo qabo ka shaqo tagi TikTok waxa weey maareeyta korkaas oo kala socda maareeyta diikale ciyaalka lama gooskoo sakriyo ciyaalka dameesha joog lama gooskoo sakriyo dhaane ciyaalka dameesha joog lama gooskoo sakriyo sababtoo ah hal meesha aad tagtaba saani kugu soo shimumiya gabar aan cayna waxa lagu leeyahay waayse gabar waxba ka sheegina waxa lagu leeyahay waxa ka sheegtay gabar aan maareeyta waa gabar oo sheekadu wax kala maaya wax kala maan si loo difaaco fiiri waa si loo difaaco walaa والله waa si loo difaac bis waa si mataqana gift loogu diray waa si diyaarad loogu diray bis gabar caysa lagu leey fiiri gabar caysa bal ilaahay ku dhaarshay gabar kale bal ayagu difaacay halay keen bal gabar kale ayagu difaacay bal halay keen difaaca gabdhaha waa gartay bal gabdhaha aad difaacaysaa bal halay keen bal gabar kale oo difaacaysi bal hal arko gabar kale aad difaacaysi bal hal day ruu idinka tahay gabar la difaacayo bal gabar kale aad difaacaysi bal hal arko bal ya hudda amun maxay u difaacayaan hudda amun mariicaan hadda idii sheegaa hudda amun hadii game ka hada soo socdo oo isaaq ay la ciyaareyso hadii loo ciyaari waayo si toos hudda amun baasha soo waqran oo wada socoto toosa way soo dhiibayaan ana hadii idii sheegay waa maaratay waa hadal salmo soo bax sama iyadana way ku xogtaa magaceedu hudda amunna way soo socotaa insha Allah
هدي مارت فيري ودعمون وهل مليون فيري ودعمون وهل مليون يبرح يسطو محامارت الوعيار وين محامارت الأسوة للغاية وين ما هو دامون للدفاع ما مارت فريحة للدفاع فيري فريحة سيد ما للدفاع ما قبلها سهور وعبد عيسى فيري سهور وعبد عيسى ولا عبد عيسى صار معقول ما قبلها السهور اللي هو عبد عيسى جيم سو جيم لو ما عياره ما له إن الله انت كبد انا حوي انا ما كس مارت ولا احمد يكره سببته انا وحي ماشي كجرو حقا وشيك